waa tahay waxaad baahiseen xog la xiriirta in aad hesheen xog ku saabsan ekraan tahliil oo muddo la lahaa. Arrintaasi aad baahiseen iyo sida aynu kugu suurto gashay xogtaasi inaad ku heshaan. Ilaahay fadligii waxa uu noo suurto gashay in cirqii gabadhaasi aan helno meeshii uu ku dambeeyey. Marka su-aalaha wixii aad su-aal rabtood igu weydiin kartaa, gabadhii annagu waxaan caddaynay inay nooshahay oo ay ku sugan tahay gobolka Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose xadkooda. Waa tahay marka gabadha qaabkee ayay halkaasi ku tagtay xogta aad hesheen? Maadaama annagu nahay dadka deegaanka, soomaaliduna ay meel walbo ay shacabi joogaan, dadku deegaanka lagama marman, lagama dhammaan, weli waa la joogaa. Nin ka mid a deegaanka aana magaciisa sheegayn sababo amni dartood oo aan dhaarinay oo deegaanka ku sugan gobolka Jubbada Dhexe ku sugan, Jubbada Dhexe markaan ku dhaahdo Jubbada Dhexe waa Jilib ka bilow ilaa Bu'aale ku gaar, xaggana ilaa Salagle iyo Baardheere ku gaar, xaggana ilaa iyo Gaduuday ku gaar, xaggana ilaa Xagar. Jubbada Dhexe markaan ku leenahay inaan tuulo sheegnaan diidayna sababo amni dartood, qofka ku yidhaahdo ayadoo nool baan arkayba horta ka xogta ka muhiimsan faadiyaasi wuxuu noo sheegay waa kugu celinaya warka in gabadha usoo qaaday dabadeedna la keenay gobolka Shabeellada Hoose gudbiyey halkaa lagu dilay Jilib korkeeda. Qofka dilay iyo intay ahaayeen noomuiyo cidda dishay saacadday dhimatay. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaado qofka aad xogta ka hesheen sidoo kale ma idiin caddeeyey cidda gabadha soo gacan gelisay oo shabaab usoo gacan gelisay? Taasi waa noo caddeeyey marka xogtaasi ma waxaa idin siiyey qofka aad ka soo xigateen? Maya, xogtaasi waxaan ka helnay ilahaani gabadhan badqabkeedii buu nimankaa noo sheegay gobolka Jubbada Dhexe ku noolay. Waa tahay maxamed, xogtan waa xog aad u weyn. Ehelkii gabadhan ay ka maqneed oo muddo raadinayay oo hooyadu ay ka mid tahay oo weysanaay waa xog shaki geli karta. Marka inta aadnan baahin ka hor baaris intee la-eg ayaad ku samayseen in xogtan run tahay iyo in kale? Horta xogtan inay run tahay annagu markaan ku leenahay waxaan arrinkani waa arrin seriosa, dadbaa qof baa dad ka maqan, annagu dad muslimiin aan nahay weyn oo maanta odayaal ah, inaan been iska sheegna wax macnaa ma keenayso. Waa tahay maadaama xogtan marka ay tahay xog dan u noqon karta waalidkii iyo dadka Soomaaliyeed, diyaar ma u tihiin in ehelkeedii aad la raadisaan oo aad ku xirtaan oo sidii lagu heli kara gabadhaasi aad kala shaqaysaan?